madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa booqday jaamacadda gaheyr ee magaalada muqdisho oo dhowaan laga raray ciidamada amisom gaar ahaan kuwa burundi oo halkaasi deganaa muddo 10 sano ah. Munaasabad kooban oo halkaasi ka dhacday ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya oo ugu baaqay ummadda soomaaliyeed inaysan noqonin kuwa aan waxba qabsan karin, loona baahan yahay inay dhisaan jaamacadda oo hadda ay ka dhisan yihiin qaybo yar oo amisom dib ay u dayactirtay. Soomaalidu dhowr iyo 20-kii sano la soo dhaafay ay u barteen ama ay caadiisteen in waxba aysan qabsan karin, waxay la tahay aniga in fikirkaas la bedelo. Ceebta ugu weyn ama sharafdarrada ugu weyn waxay noqonaysaa markii aan aragno jaamacaddan oo derbigeedii la kala furfurtay, bulukeetigii la qaatay, markaan aragno siliga ku xeeran oo intii la jarjartay oo waxyaabo kale la rabay in loo isticmaalo, waxaan arkaynaa markii intii lasoo galo oo inta yar oo hadda qolooyinkan ay nooga tageen oo shaqaynaysa ay shaqayn wayso aan maintain garayn wayno. Taasi waa sharafdarrada iyo ceebta ugu weyn oo nagu ma arkaysaa shaabadaynaysa in aanan waxba qabsan karin. Waxlata waxaan hadda haysano waa in ay meesha yaallaan suuragalna ay noqoto in hore la sii wado, aan la aqbalin in taaka jaamacadda ka mid aan la soo gelin markii laga baxay kadib, aan la aqbalin wax yar oo materiala jaamacadda ay leedahay in aan la qaadanin. Taas hadday timaado waxay la tahay aniga in markaas aynu xaqiijinaysa inaan waxba qabsan karin. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga leexdo waddadii qaldanayd ee 7-iyo-20-ka sano la hayay, loona leexdo dhanka horumarka laguna tartamo aqoonta. Qofka aqoonta leh, qofkan aqoonta lahayn dad siman ma aha, laakiin waxaa ka dhigaya dad siman markii hawshu ay kusoo dhammaato 4.5 iyo markii hawshu kusoo dhammaato qabyaalad waa la simaya. Marka nin aan maskaxdiisii investment gelin ama dhaqaalo badan lagu bixin, yaa wuxuu ka hormaraya qofkii investmentiga geliyey oo laga yaabo 3 sano wax baranayay in laga siiyo mudnaansho aan la garanayn. Taasaana keenta runtii maanta Soomaali inay taagan tahay meesha ugu hooseysa adduunka dhinac walbaba, haddee noqoto horumar, haddee noqoto waxbarasho, haddee noqoto caafimaad, haddee noqoto dowladnimo, haddee noqoto dhinac walbaba, waxaan nahay meesha ugu hooseysa adduunka. Marka waa in jidkii aan soo maray 27 sano aan ka leexanno marka, oo aan u leexanno dalalka naga hormaray waxay ku hormareen, annagana wixii aan ku hormarnay maalinta xornimada qaadanay iyo maalinta wax naga burbureen. Marka waxaa ugu horreeya aan horumarkaas ku gaari karnaa midnimo, inaan ka shaqeyno, inaan midnimo ka shaqeyno oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka tagaan wixii burburiyey ama dhibaato u geystay oo qabyaaladu way kow ka tahay, oo aan horumarino, aan muhiimadda siino midnimada. Jaamacadda Gaheyr ayaa ku fadhida dhul aad u ballaaran kaasoo dad badani ay wax ku baran karaan, waxaana markii ay burburaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1990-kii dhiganayay 15,000 oo arday. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ballan qaaday in si dhaqso ah jaamacadda loo soo celin doono howlihii ay qaban jirtay, waxna lagu baran doono. Maxamed Macalin Mustaaf, Kaalisan TV, Muqdisho.